marka 17aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya ayaa maanta lagu maamusaya dowlad deegaanka Sidaama magaalada Hawasa aan hadaba aan hordhaca xuska ayaa waxaan ku suganahay hoolka shirarka ee Miriam Park oo lagu qabtay dood cilmiyeed kaas oo laga hadlayay waxyaabo fara badan waxaan agtida ku sugan afayanka golaha wakiilada shacabka ee ismaamulka Diridhabe Barwa Fadhiyaadan ku soo dhawaaya ku leeyahay waan dhawahay markii hore waxaan dhahaynaa dhamaan shacabkeena Itoobiya baga nabadii caana maalinta qoomiyadaha dalkeena Itoobiya ku gaarteen hambalyo ayaan dhihi rabaa maanta waxaan wada joognaa dhamaanteen deegaanka Sidaama magaalada Hawasa taas oo maanta aan maalintii ku horeysay maalinta qoomiyada aan xusayno taas oo lagu xusayo qoraalo aad u barbalaaran ama lagu soo jeedinayo waxaan ku riday sarjiye barbalaaran kaas ka mid tahay qaabkii federalism-ka aanu adkeyn lahayn iyo federalism-ka dalkeena waxyaalaha badan ka soo hooyay natiijadu ka soo hooyay godoloyinkii 27-kii sano la soo dhaafay nala kulmay iyo qaabkii aan uga talaabsan lahayn dhibaatooyinkii soo food saaray markaas dhamaan qoomiyadaha Itoobiya maanta waxaan dhigi karaa 75 qoomiyadood deegaanada iyo dhan ayaa maanta ka soo qayb galay maalintan qoomiyadaha dalkeena Itoobiya taas oo rajaynaya inay noqoto mid walaaltinimadeena guud aan ku xoojino mid aan nabadeena ku xoojino mid aan ku gaarno horumarkii aan higsanayna taas oo horumarkeena ay tahay inaan wadada barwaaqada aan sideedii aan u gaarno marka waxaan rajaynayaa miro fiican inay kasoo bixi doonaan kalfadhigan maanta lagu qabanayo deegaanka Sidaama gaar ahaan magaalada Hawasa marka ugu dambeyna waxaan dhihilaa dhammaan qoomiyadaheena Itoobiya gaar ahaan dadkii aan kasoo tagnay ee ismaamulkeena Dardhawn waxaan dhihi lahaa mar koobaad iyo mar labaadba hambalyo mar barku nabadii caana Ilaahay nagu soo gaarsiiyay maalinta qoomiyadahan Itoobiya ee dalkeenan